bibaabanin laale bibaabanin laale ta arinka lagu jiro arinka lagu jiro arinka lagu jiro inaa hanu haba joojin samaynayno inaa hanu haba joojin samaynayno ayaa nagu wallaahay oo nagu billaahay oo nagu billaahay oo nagu tallaahay oo nagu tallaahay deegaanka qararro ee gobolka Saraar ayaa xaaladiisa nabadgelyo degantahay kadib markii dhawaan ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho hal qof iyo hal qof kale oo isaguna ku dhaawacmay kadib markii wasiirka amuuraha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo ay ku jiraan barasaabada gobolka Saraar iyo Togdheer ay deegaankaasi gaareen shaqaaqadan ayaa waxa ay dhaxmartay laba beelood oo deegaankaasi wada degaa kadib markii ay isku qabteen qoditaanka baraago deegaankaasi ku yaala wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Soomaaliland ayaa kadib markii ay halkaasii tageen waxay ka howlgaleen sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen deegaamadaasi xaaladiisii nabadgelyo waxaana guud ahaanba halkaasii lagu dhaariyay odayaashii iyo cuqaashii labadii beelood ee shaqaaqadu dhexmartay iyagoo si rasmi ah u qaatayna xabad joojin wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Saraar oo halkaas ka hadlay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in si rasmi ah halkaas uga hirgeliyeen xabad joojin isla markaana ay waxyaabaha yaryar ee hareeray ay sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhameyn doonaan waana kuwan iyagoo ka hadlaya deegaanka shaqaaqadu ka dhacday ee qararro ee gobolka Saraar alxamdulillahi rabbil alamin wasallatu wasalamu ala rasuulillah anigoo ku hadlaya magaca gobolka Saraar gudoomiyaha gobolka Saraar ahna waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigu watay iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer mayorka Togdheer iyo mayorka Caynaba iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo taliyaha ciidanka ee firmadka iyo oday dhaqameedyada halkan isugu yimid iyo inta isku soo xilqaantay nabadeynta shaqaaqo yar runtii oo ka dhacday gobolka Saraar meel kamid ah oo qarar la yiraah oo runtii dad fara badan iyo madax dhaqameed badan isugu yimaadeen sidii loo soo afjari lahaa wasiirkuna run ahaantii sidoo isku soo xilqaamay markii aan arrintaa gaarsiinay inuu markiiba habeen barkii inuu runtii ka soo baxay waana markii labaad run ahaantii waqti xun uu hargeysa ka soo baxo oo habeenkii gidina dariiqa ku soo jiray diidna aroornimadii uu soo gaaray annagoo arrintii gacanta ku hayna dejinayna runtii nabadgelyadana si fiican uga shaqeynay mahadaana iskale ciidamada booliska ciidanka militariga ee qaranka run ahaantii oo iyaguna waajib xoog leh arrintan ka qaato ilaa iyaguna maanta ilaa iyo maanta meesha jooga oo iyaguna joogan leena aad baad mahadsantihiin baan leenahay waxa sidii ay wax u dhammaadeen iyo faahfaahinteeda iyo nabaddu sida ay u xidhantay waxa sheegi doona wasiirka arrimaha gudaha mahadnaqayaa bulshada halkan aan ugu nimid haddii tii Salaadiin iyo haddii tii dadka deegaanka iyo haddii tii dadkii Hargeysa iyo Caynaba iyo meel walba kasoo gulmaday marka horena waxaan jecel halka inaan uga tacsideeyo qoyskii iyo muxuu ahay ciddii uu ka baxay marxuumkaana ku dhintay wixii dhacoobana ilaahay muxuu ahay u sahlayeen ilaahay uga baryaya tan labaad runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada qaranka iyo booliiska oo runtii qeyb alwaax ka qaatay waxaan runtii halkan uga mahadcelinayaa oo kale gudoomiyaha gobolka Saraar gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda ciidamada qaranka iyo booliiska bay halkan igu wehelinayay waftiga odayaashii ka soo qayb galay arrinta tan waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wax badoo dhacaya jirin meydkiina imika la isla gartay in la aaso reerihiina hawshii wixii ka dambeeyay sidii loogu kala samri lahaa loo ballamay berito sidaana aan jeclahay insha allahu inay khaatimo wanaagsan kusoo khaatumaysato arrintaasu way dadkan waa dad sidaa la sheegay isku deegaan oo wada dega meeshatan weeye dad karaysana maaha marka ilaahay waxaan baryayaa in ilaahay nabadgelyadooda u adkeeyo muxuu ahay nabadoodana ay adkaystaan runtii aad iyo aad baryayaa odayaashii labada dhinac marka soo qayb galay siday u fududeeyeen iyo siday noogu soo dhaweeyeen qor walba waxa laga dhaariyay 15 qof inay nabadda ilaaliyaan arrintaana wixii ka dambeeyay guddi baan u saarnay 15 nina oo iyagu wada kala gura labada beelood wixii isugu dhiman insha allahuna waxaan rajeynayaa si khayr leh ku dhamaato waa Cabdi Sattar Sabri Cabdirsaaq Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco